jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni haddaba galka ciyaaraha daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeenni waxaan diiradda ku saari doonaa tababaraha kooxda liverpool ninka lagu magacaa Jurgen Klopp taariikhdiisa oo kooban ama macluumaad macalinkan gaar oo dabcan uu ka soo diyaariyey wariyaha lagu magacaabo Sam Sheringham kaas oo ka tirsan BBC da gaar ahaan qaybta World Service Sports ka qaabilsan haddaba wariyahan wuxuu sameeyey inuu tagay bartii uu Klopp ku soo barbaaray wuxuuna warbixintan u sameeyey saddex waji ayay leedahay mid waxaa laga hadlaa xilligii caruurnimo ee Jurgen Klopp marxaladii uu soo maray midda labaad waxaa laga hadlaa markuu ciyaartoy noqday midda saddexaadna waxaa laga hadlaa markuu macalin noqday maqaamkii uu kubadda cagta gaaray Jurgen Klopp waayihiisii macalinimo waxaa lagu xasan doonaa dabcan in kooxda Man City inuu markii ugu horreysay taariikh ahaan bilowgii qarnigan u soo horgeliyey Bundesliga Jarmalka inay imaadaan kooxda Borussia Dortmund guulihii dahabiga uu gaarsiiyey iyo Liverpool u qaaday markii lixaadii weeba Champions League haatanna qarkuu u saaran yahay 30 sano kadib kooxda Liverpoolna u qaado English Premier League haddaba Klopp CV-giisa macalin waa mid qurux badan laakiin taariikhda markii dib lagu laabto waxyaabo badan ayaa u baahan in la ogaado daawadayaasha qiimaha badan sheekada macalin Klopp waxay kasoo bilaabataa deegaanka loo yaqaan Galten oo ku yaala dhankaas Jarmalka gaar ahaan wuxuu ku yaalaa koonfur galbeed ee Germany wuxuuna kasoo jeedaa gobolka loo yaqaan Swabian Klopp markii la fiiriyo shaqsiyadiisii markii uu yaraa ayaa wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u firfircoon markii ay noqoto dhanka waxbarashada iyo sidoo kale ku lug lahaanshaha ciyaarista Jurgen Klopp waxaa ka sheekeeyay wiilka ee saaxiibayn ama dabcan ninka isku waqti soo wada qaateen kaasi oo dabcan in badan tilmaamay waxyaabaha Klopp lagu xasan doono si gaar ah ninka lagu magacaabo Jens Haas wuxuu yiraahday Klopp wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u saameyn badan gaar ahaan marka laga fiiriyo wuxuu aad u jeclaan jiray daawashada iyo sidoo kale tadhageysiga ciyaaraha wuxuu yiraahday waxaan xasuustaa oo aan hilmaami doonin hadda koorne dhacday waxay ahayd dabcan Klopp markii uu 17 jir ahaa waxaan ka wada tirsaneen kooxda lagu magacaabo SV Galatasaray waliba heerkooda hoose ee academic youth-ka ayaan ka wada tirsaneen waxaan u soconay ama socdaal ku jirna safar jidka ah waxaan wada dhageysanayna kulan dabcan ay ciyaareysa kooxda VfB Stuttgart waa dabcan naadi Bundesliga Jarmalka ciyaari jirto haatan heer kale Bundesliga Jarmalka ciyaarta kana mid ah kooxaha Jarmalka ugu caansan Klopp aad ayuu kooxdaas u jeclaay waxaa lagu lahay gool hadda waa Klopp oo 17 jir ah saaxiibkiis wuxuu ku dhahay macalinkan waxaa fiicnaanad kooxda Stuttgart hoggaamiye ayagoo ciyaarta dhageysanayaan inuu laba bedel sameeyo labadaas bedel hadii uu sameeyo hubanti ahaan Stuttgart way guuleysan kartaa dabcan waxaa dhacday qaabkii ciyaarta Klopp u tahliiliyay in isla wariyay ciyaarta ay ka dhageysanayaan ka dhawaajiyay in tababarihii Stuttgart ee xilligaas uu qaatay go'aanka ma fikraddii Klopp ka dhex guuxaysay oo labadii bedel uu Klopp tilmaamay uu sameeyay saddexda Stuttgart ee guuleysteen saddexda Jens Haas oo dabcan xilliga dhalinyarada Klopp isku koox ahaayeen wuxuu leeyahay maanta lama yaabani inuu yahay nin sare oo maqaam sare kubadda cagta gaaray sababtoo asigoo 17 jir ah tahliilka ciyaaraha uu ka sameyn jiray ayaan aad u la yaabi jiray daawadayaasha qiimaha badan Klopp horumarka ciyaarad inuu sameeyay waxaa ku dhiirigeliyay Albis ninka lagu magacaabo Norbert Klopp wuxuu ahaa dabcan nin beec mushtari oo safra ee kaasi oo badeecada kala duwan gudaha Jarmalka ku iibiyo iyo Jarmalka banaankiisaba sida caadigan waxaa loo yaqaan qofka noocaas Gidisley ayaa loo yaqaan Klopp aabihiis wuxuu isku dayay kubadda cagta heer inuu ka gaaro balse ma aysan u suura galin wuxuu dhaafay Norbert kaliya gool haye inuu noqdo oo waliba gool haye koox hoos ayuu noqday sida darteed Norbert wuxuu waligiis ku taami jiray inuu wiilkiisa ka dhigo professional footballer kubadda cagtana maqaam sare uu ka gaaro arrinkaas awgeed waxaa dhacay sanadii 1972 in Klopp loo geeyay tababaraha lagu magacaabo Ulrich Rath si uu dabcan u caawiyo Klopp inuu horumar u sameeyo markaasna wuxuu tababare Rath hoggaaminay kooxda Galatasaray heerkeeda hoose gaar ahaan 17 jirada ayuu hoggaaminayay Klopp wuxuu sameeyay horumar ciyaareed wuxuuna ka dhili jiray dhanka weerarka wuxuuna ahaa shaqsi aad iyo aad u saameyn badan macalinkiisa Rathna waxay noqdeen saaxiib dhow dhawaan markii Rath la weydiiyey shaqsiyadda Klopp wuxuu ku tilmaamay qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan tababare Rath haatan waa 79 jir wuxuu yiraahday wiilkaygii Klopp marnaba ma uusan hilmaamin waan ayuu taleefan iga soo wacay wuxuu igu hambalyeeyay sanad guuradeeda wuxuu ila wadaagay guushiisii horumarka uu gaaray anigana waxaan u sheegay dabcan si weyn kaga warqabay horumarka uu gaaray oo aan aad ugu faraxsanahay daawadayaasha qiimaha badan Klopp waxa uu suura gashay kooxdii Galatasaray Academy-ga ama heerarkeeda kala duwan markuu ugu ciyaaray ugu dambeyntii inuu ka soo tagay maadaama kooxdaas horumar weyn ay sameen wees ha dhacday kooxaha kala duwan inuu ku biiray waxaana ka mid ah ama waxaan sanad naadiga uu ku biiray lagu magacaabo Rot-West Frankfurt kooxdan wuxuu u doortay dabcan inuu magaalada Frankfurt ka galo jaamacad oo degree wuxuu ka baranayaa sports science-ka sababtoo ah Klopp aabihiis Norbert wuxuu ku dhiirigeliyay asigoo kubadda cagta wato sidoo kale inuu noqdo aqoonyahan gaar ahaan oo barta maadada sports science-ka oo mustaqbalka caawin karto inuu tababaro noqdo ama dabcan heer maamul ee kooxaha weyn Bundesliga Jarmalka inuu ka caawin karo balse daawadayaasha qiimaha badan sanadii 1990-kii ayuu Klopp qaaday tallaabadii ugu weyneed ee horumarkiisa ciyaareed ku aadanayd markaasna wuxuu jiray 23 sano wuxuu ku biiray kooxda Man City oo markaas ahayd horyaalka heerka labaad Bundesliga Jarmalka ciyaareysa waxaana dabcan kabtan u ahaa ninkii Jarmalka ee caanka la yaqaan Michael Schumacher Klopp markii uu tagay kooxda Man City wuxuu la gaaray contract ama heshiis ku meel gaar ah sababtoo ah wuxuu rabay kooxda inuu fiiri horumarka ay sameyn karto asigana waxa uu eedriyay ku aaday markii Man City ku biiray inay Bundesliga Jarmalka iman karto Klopp markii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Man City wuxuu ka ciyaaray dhanka weerarka marna waxa laga ciyaarsan jiray qadka dhexe laakiin marnaba ma aysan u soo gelin taageerayaasha kooxda inuu kasbado sababtoo ah kooxda waxay ahayd naadi waqti adag ku jirta marna hoos u dhaceysa marna sare u kacaysay waxa dhacday xitaa hadda ka hor inta
taageerayaasha kooxda ay ku ooriyeen klub midaas uu xamili waayay. Maalinka dambana waxaa dhacday inuu macalinkiisa klub la fariisto oo ku dhahay aniga maxaa liigu oranaya sababta dadaal iyo maharsano oo maanis waxaan jeclay inay dabcan dalacdo laakiin kaalinteeda aan qaatay mana fahmi kari sababta liigu orinay klub. Waxaa la xasuustaa garoon kooxda maanis ku ciyaar jirtay 34 qofood qaadi jiray laakiin hadda ay ka tageen inuu ka ahaan jiray shaqsi aan laga jeclayn laakiin dulqaad badan ayuu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan isbeddel aan caadin ayaa dhacay sanadii 1994 markii tababaraha lagu magacaabo Wolfgang Frank loo dhiibay kooxda maanis oo 5 waxaana dhacday klub in loo beddelo ama booskiisa laga dhigay daafaca dhexe maadaama joogiisa mdhererkiisa uu yahay 6.4 inji. Tababare Frank wuxuu arkay klub inuu kaga faa'iideysan karo daafaca dhexe wixii markaas ka dambeeyana wuxuu noqday shaqsi si weyn u caawiyay kooxda kubadda cagta maanis oo 5 wuxuuna u ciyaaray 325 kulan asigoo 10 sano ka badan si joogta ugu ciyaaray kadibna wuxuu noqday shaqsi taageerayaasha aad aad u jecel ama fan favorite. Waxaan lagu jeclaaday kartidii awoodu ciyaar jiray maadaama uu daafac dhexe ka dheer jiray. Jurgen Klopp waa hiisi ciyaaray kooxda kubadda cagta maanis oo 5 qaybihii dambe ayuu qurux badnaaday balse wax weyn ayaa isbedelan caadi ahna dhacay taariikhda markay dabcan Febraayo 2001 cidnaba ma aysan ku fikirin in Klopp inuu noqon doono tababaraha kooxda maanis oo 5 sababtoo ah madaxweynihii kooxda maanka lagu magacaabay jiray Harald Struttis wuxuu qabtay shir degdeg ah. Shirkaasna wuxuu isugu waa dhammaan guddiga fulinta kooxda kubadda cagta maanis oo 5 ciyaartoydii qaar ka mid ah taageerayaasha. Shirkaasna waxaa looga arinsanaya kooxda maanis oo 5 oo u socotay inay ku laabato heerka saddexaad ee Bundesligaha Jarmalka iska baday inay heerka koowaad ee Bundesligaha Jarmalka imaadaan. Waxaa la xasuustaa Febraayo 2001 guddoomiye Struttis wuxuu qaatay go'aan adag wuxuu yiraahday xaaladda aan ku jirno ma ahan mid aan ka bixi karno. Saddex macalim ayaa kooxda u magacaabay muddo kooban saddexda macalimba kooxda waxay ka bedeli waayeen. Waxaa ii muuqatay Brugge Stadium ama garoonka weyn ee Brugge Stadium in lagu kala tagi doono haddii aanan qaadan go'aan degdeg ah. Waxaan qaatay go'aan aniga ii gaar ah go'aankaasoo ah Jurgen Klopp inaan ka dhigo tababaraha kooxda. Waan ogahay inuu ciyaartoy yahay laakiin waa shaqsi kooxda wadi karo wax weyn u qaban karo. Sidaa darteed laga bilaabo maantadan waxaan go'aan ku gaaray in Klopp uu isku noqdo player and coach oo ula jeeda dabcan marna inuu ciyaaro marna kooxda uu hogaamiyo. Sidoo kalena mas-uulkan wuxuu yiraahday Struttis go'aankan ila qaatay waxaan hubaa Klopp kooxda inuu caawin karo. Jurgen Klopp go'aankii wuu qaatay sidoo kale tan waxay ku noqotay lama filaan taageerayaasha maanis oo 5 markii shaqsiga macalin laga dhigay laakiin Klopp wuxuu sameeyay waxaan caadi ahayn sababtoo ah toddobaadkii xigay kulankii ugu horeeyay kooxda maanis oo 5 hogaamiyay waxay hal gool ibar kaga badiyeen kooxda Duisburg. Ciyaartaana waxay ka caawisay inay ka badbaadaan ku laabashada heerka saddexaad wixii markaas ka dambeeyay toddobada kulan ugu horeysa Klopp uu hogaamiyay kooxda maanis oo 5 lix kulan oo ka mid uu guuleystay wuxuuna xil ciyaareedkaas ka badbaadiyey inay ku laabtaan heerka saddexaad ee Bundesligaha Jarmalka. Klopp wuxuu yiraahday halkan waa ka dhaqaaqi karnaa. Daawadayaasha qiimaha badan laba xil ciyaareed isku xigto ahayd dabcan 2002 iyo 2003 Klopp iyo kooxdiisa maanis waxay u dagaalameen sidii ay Bundesligaha Jarmalku soo gaarleen laakiin waxaa ku dhacay qalbi jaban caadi ah sanadii 2003 ayagoo kaliya barbardhac u baahan si ay Bundesligaha Jarmalku u imaadaan ayay guul darro la kulmeen. Taageerayaashii kooxda maanis way kala dareereen qalbi jaban caadi ah ayaa ku dhacay kooxdan xagaagii 2003 waxayna taageerayaasha dhaheen weligeen Bundesligaha Jarmalka ma ciyaari doono si kastoo aan kooxdan u jecelnahay sababtoo ah waxaa dhici jirta dabaadkasta garoonka maanis oo 5 in 34,000 oo taageerayaal ay soo geli jireen laakiin Klopp wuxuu istaagay fagaaraha kooxda maanis wuxuuna taageerayaasha ku dhahay intuu isugu wacay 15,000 oo taageer masrax weyn oo magaalada maanis ku yaallo wuxuu yiraahday qof walba waxaan rabaa inuu anigii aamino. Saddex sano ayaan isku dayna caadi ahaan sameynay sanadkii koowaad waxaan ka badmaanay ku laabashada heerka saddexaad labada sano ee ugu dambeysana waxaan ku dhawaana Bundesligaha Jarmalka inaan imaano waan awoodi karnaa ee waxaan u baahanahay taageeradiina waxaan u baahanahay garab istaagiina waxaan kalsooni ku qabaa ciyaartoydeeda inay iga caawin karaan inaan soo gaarno markii ugu horeysay taariikhda Bundesligaha Jarmalka. Maalinkaas waxaa ka dhacday masrax ama tiyaatar kooxda maanis in kumanaan kun taageerayaal kooxda kubadda cagta maanis ay iska ooyeen waxayna la qiiroodeen hadallada dareenka badan Jurgen kasoo baxay iyadoo laba xil ciyaareed kooxdan ee niga jabtay qarkan ay u fuushay inay dabcan Bundesligaha Jarmalku soo laabtaan. Si kastaba ahaatee xil ciyaareedkii 2003-2004 Klopp iyo kooxdiisa waxay galeen dagaal culus waxay ku dhameysteen kaalin saddexaad horyaalka heerka labada Bundesligaha Jarmalka waxayna u soo baxeen taariikhda markii ugu horeysay horyaalka heerka koowaad ee Bundesligaha Jarmalka. Taasina waxaa la diiwaan geliyay bishii May sanadii 2004 kumanaan kun oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta maanis ayaa garoonka soo galeen waxay la ilmeeyeen Klopp iyo sidoo kale waxay aamineen hadalkii uu ku dhahay 12 bilood ka hor in ugu dambeyntii uu rumoobay. Madaxweynihii kooxda maanis Struttis wuxuu ka dhawaajiyey kani waa Jurgen waa midkii dabcan la geliyay riyadii aan weligeen ku riyoon jirnay haatan run ka dhigay. Klopp iyo kooxda kubadda cagta maanis waxaa u suura gashay saddex xil ciyaareed ee xigta inay Bundesligaha Jarmalka baaqi ku aadaan kooxdana uu ka caawiyay kaalimaha dhex inay joogto ilaa siisankiisii ugu dambeeyay ee soo gaareen kaalin sideedaad waxayna ahayd darajadii ugu sareysa taariikhda kooxdan ee Bundesligaha Jarmalka gaartay xilligaas. Daawadayaasha qiimaha badan markaan waxaan eegi doonaa xagaagii 2008 markii Klopp uu go'aan ku gaaray kooxda kubadda cagta maanis oo 5 inuu isaga tago waxay ahayd maalin qiiro badan. Dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta maanis maamulkii ciyaartoydu waxay u sameeyeen sagootin qiiro ku dhahan wuxuuna ku biiray kooxda Borussia Dortmund
shaqadan wuxuu kaga tagay ninkii kaaliyaha asigu ahaa lagu magacaabo Thomas Tuchel waana haatan tababaraha kooxda Borussia Dortmund hoggaamiye Thomas Tuchel ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester lagu aaminay Klopp wuxuu tagay kooxda Borussia Dortmund oo ku ciyaarta garoonka weyn ee Signal Iduna Park kaasi oo 80,000 oo taageeral qaado laakiin taageerashaas waxa ku dhacay niyad jab xoogan kooxdaasna waxay ku dhawayd inay ku laabato heerka labaad ee Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii Klopp loo dhiibay xilli ciyaareedkii ka horeeyay kooxdaas waxay ku dhameysatay kaalimaha ugu hooseeya Bundesliga Jarmalka ibad ee gasho ayna ka badbaadin ku laabashada heerka labaad ee Bundesliga Jarmalka Dortmund dhaqaale ahaan meeshii ugu hooseysa ayaa joogtay balse markii uu Klopp kooxda imaaday wuxuu ka dhiganaadi awood badan hadaba mas'uulka ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Hans Jacob Watz oo ka hadlay Klopp waxyaabaha uu la imaaday Borussia Dortmund Klopp wuxuu ka dhigay naadi ciyaarta kubad ku dhahan raganimo iyo dagaal iyo xamaasad cadaadiskeeda wadato goolal badan dhali karto kubad aan marnaba la istaagin waa markii ugu horeysay taariikhda Dortmund kubad noocaas ciyaarto seasonkii koowaad Borussia Dortmund Klopp wuxuu hoggaaminayay wuxuu geeyay kaalin sideedaal ciyaareedkiisa labaadna wuxuu ka caawiyay kooxda inay ku soo laabato tartamada Europe muddo 4 sano kadib waxayna ka qayb qaateen UEFA Europa League laakiin wuxuu sameeyay wax la yaab leh markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkii 2012-2013 markii uu Bundesliga Jarmalka u qaaday sidoo kale tan kooxda kubada cagta FC Bayern Munich awoodii horyaalka ee kooxda gabi ahaanba uu soo leey Klopp intaas ma uusan ku ekaan haddana seasonkii xiga 2012-2013 wuxuu Borussia Dortmund ka caawiyay horyaalkan inay difaacaan sidoo kale DFB Pokal Cup-kan ay qaadaan ciyaartii caanka ah marnaba lama iloobi karo finaalkii DFB Pokal Cup-ka in 5 gool ay ka qaadeen kooxda FC Bayern Munich habeenkaas wuxuu ahaa habeen taageerasha Borussia Dortmund aysan iloobi karin geesiga ka imaada kooxda Mainz 05 wuxuu isku bedelay geesi kale oo dabcan dhaxlay qalbiga jamaahirta kooxda Signal Iduna Park ku ciyaarto Jurgen Klopp marnaba ma iloobi karo xagaagii 2013 markii finaalka UEFA Champions League kooxda Borussia Dortmund keenay waxaana ugu dambeeyay 1997 laakiin nasiib darro finaalkaas waxa ka qaaday kooxda FC Bayern Munich daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeeyay Jurgen Klopp xagaagii 2015 wuxuu go'aan ku gaaray kooxda kubada cagta Borussia Dortmund oo isaga tago Klopp wuxuu ku micnay ka tagista kooxda Borussia Dortmund inuu daalay oo nasiin u baahay macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay inuu juhdi badan soo galiyay kooxda Mainz 05 oo noloshiisa ay la qaybsatay sidoo kale tan wuxuu juhdi badan galiyay kooxda Borussia Dortmund oo dabcan halkii uu ka keenay iyo meesha uu geeyay inay kaafi kal dheeri ahayd ugu dambeyntii maamulka Dortmund taageerayaashu waxay ka aqbaleen Klopp inuu dabcan kooxdan isaga tago nasiin u galo Klopp markii uu muddo 3 bilood kaliya nasiin ku jiray waxay fariin kaga imaaday dhanka kooxda kubada cagta Liverpool Klopp wuxuu qaatay go'aan geesinimo ku dhahan oo kooxda Anfield ku ciyaarta hoggaankeeda ayuu la wareegay Klopp markii uu imaaday Anfield ee gobolka Merseyside waxyaabaha ugu weyn uu ka hadlay waxay ahayd in ciyaartoyda kooxda Liverpool ay aaminaan kooxdan taariikhdu weyn xambaarsan inay guulo gaarsiin karaan Jurgen asigana wuxuu ka dhawaajiyay Liverpool inuu guulo weyn gaarsiin karo hadii maamulka taageerasho ay garab siiyaan labadiiba garab weyn ayaa siiyay markii loo fiiriyo maamulka aqbaleen falsafada Klopp iyo go'aanada kooxda inuu wareejiyo oo asiga laga dhigo qofka go'aan kasta gaaraya ciyaartoyda kooxda la keenay iyo kuwa laga diray sidoo kale taageerayaasha Anfield loyalty weyn ayaa u noqday markii arkeen Klopp iyo diiladii xamaasada uu xambaarsan yahay muddo 5 sano daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool Klopp hoggaaminaya wuxuu ka caawiyay inay UEFA Champions League ku guuleystaan haatan ay qarka u saareen muddo 3 sano kadib kooxda kubada cagta Liverpool ay ku guuleysay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska daawadayaasha qiimaha badan mas'uulka ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jacob Watz iyo sidoo kale mas'uulka Dortmund ka tirsan ninka lagu magacaabo Christian Kramer hore u ahaan jiray madaxa suuqgeynta kooxda Dortmund laakiin haatan kamid mas'uuliyiinta ugu sareeya waa laba shakhsi aad iyo saaxiib ugu dhow Klopp ah waxaan ka hadlaynaa Kramer iyo Hans Jacob Watz Klopp wuxuu ku casuumay labadan shakhsi finaalihii Champions League Kiev ka dhacay midkii Madrid asigoo Liverpool hoggaaminayo habeenkii Kiev laga qaado oo dabcan Real Madrid 3 gool halka ay qaaday Klopp wuxuu u sheegay Kramer iyo Watz in competition kan uu gacan ku dhigi doono iyo noqoto asigoo kooxda Liverpool dabcan tababar u ah 12 bilood kadib Madrid ayuu koobkan ku qaaday markii uu kooxda Spurs 2 gool ibar kaga qaaday daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeeyay Jurgen Klopp wuxuu leeyahay laba riyo labadaas riyo oo kooxda Liverpool taageerayaasha aysan soo dhaweyn doonin riyada koowaad waxay tahay dabcan in xulka kubadda cagta Jarmalka maalmaha kamid maamulo oo dabcan guulo uu la gaaro riyada kalena waxay tahay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich maalin inuu qabto oo dabcan guulo dahabi la gaaro oo ay Klopp wuxuu ka soo jeeday dhankaasi koonfur galbeed ee Jarmalka kooxda FC Bayern Munich waxay ka dhisan tahay koonfurta Jarmalka gaar ahaan gobolka Bavarianka asigana wuxuu ka soo jeeday Swabianka wuxuu jeclaan lahaa marka mar inuu qabto kooxda FC Bayern Munich oo uu guulo dahabi la qaybsado wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkani dabagalkaan u hibeena tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo warbixin gaar laga soo diyaariyay meesha uu ka imaaday macallimadiisa ciyaartoynimadiisa maqaamka kubadda cagta uu ka gaaray intaas aan ku soo eedeynayna fadna fikirka ay ka dhiibo Klopp warbixinta aan ka diyaarinay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh